waxa maanta magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay bamba xawleed ay yeesheen xubnaha gudiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka jamhuuriyadda federaalka ah oo soconayay muddo 5 maalmood ah shirka bambaxa gudiga la socodka dastuurka ayaa muddadii uu soconayay waxyaabaha looga faa'iideystay waxa ka mid ah dejinta qorshe howleedka gudiga samaynta iyo ansixinta xeerosaadka gudiga uu yeelanayo iyo dib u milicsi guud oo lagu sameeyay dib u eegis dastuurka lagu sameeyay sanadihii la soo dhaafay sidoo kale waxyaabaha shirka lagu go'aamiyay waxa ka mid ah in baarlamaanka 17aad uu muhiimadda koowaad siiyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyadoo doodaha dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka si baaxad leh looga hagi doono labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya gudoomiyaha gudiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka xildhibaan xuseen iidow oo shirka soo xiray ayaa sheegay in muddadii uu shirku socday dib u eegis lagu sameeyay arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay kadibna dastuurka la waafajiyo khubarada iyo howlwadeennada gudiga la shaqeeya salaantii ka kadib waxaan joognaa gabangabadii bambax socday muddo 5 maalmood ah oo kulmiyey gudiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka xubno ka tirsan gudigii naga horreeyay khubaro iyo farsamo yaqaano 5taas maalmood waxaa inoo qabsoomay inaan dib u eegis ku sameyno daraasaadkii iyo warbixinadii gudigii baarlamaanka 9aad iyo 10aad waxaan dib u eegis ku sameynay arrimaha masiiriga ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay kadibna ay tahay in dastuurka la waafajiyo sida amniga qaranka arrimaha la xiriira arrimaha awoodqaybsiga awoodaha khayraadka iyo dhaqaalaha dalka waxaan sidoo kale diyaarsanay qorshe howleedkii sanadka bilowga ah ee 2023 waxaan sidoo kale go'aansanay gudiga la socodka wuxuu go'aamiyay in dastuurka la dooda dastuurka la geeyo si joogto ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan wada shaqeyn dhow oo joogto ah la yeelan doonaa gudiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka sida aad ogtihiin dastuurku waa himilo Soomaaliyeed oo ka soo bilaabatay dib u eegistiisu 2012 muddadaasi inta ka dambeysay waxaa la qabtay daraasaad fara badan oo raasumaal waxtar u noqon doona dalka anigoo ku hadlaya magaca gudiga la socodka iyo dastuurka iyo waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan ka shaqeyn doono dastuur loo dhan yahay heshiis lagu yahay lana wada leeyahay Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye CBA Muqdisho واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يوم بعد كش بنكرتها لا بعد 10 بعد كش بنكرتها